wacan daawadayaala halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn ee tibinta xilligan aad ku daawo doontiin waxaa qayb ka ah madaxweynaha somalilan oo ku dhawaaqay go-aan xasaasi oo lagu wajahaya xiisadaha kasoo cusboonaaday deegaanada somalilan iyo sidoo kale dagaalka gobolka sool uu sheegay hal qorshay inuu u dejiyay qaranka khasaare bahsan <imitation> ula gaarsiiye dhinacyada ka dagaalamaya gobolka sool iyo garaadada oo ku baaqin wada hadal degdeg ay la furayaan somalilan hadaba maxay tahay sababtu soo dadejisay xoog la xiriirtay ayaa idiinkugu soo gudbi doona halkani ciidanka qaranka somalilan oo fashiliya abaabul i s c c ka maleegeysa magaalada borome ee gobolka awdal iyo ciidanka qaranka oo ka hortagay isku dayo rabshado ka dhici rabay magaaladaasi qodobada kale ee wararkeena aad ku daawo doontien waxaa qeyb ka ah dowlada soomaaliya oo fashilisa weero al-shabaab ay maleegayeen oo rabeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada muqdisho iyo goobab muhiim ah oo bulshada isugu timaado oo weero logu cabsi qabay inay kooxdaasi ka geysato cabsida ka taagan muqdisho ee qaraxyada iyo wararka guud ee soomaalida ayanu wari doonaa ee u diyaargarooba markale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai adaawateen iyo kuwo kale oo anu faahfaahintooda gudagalno kusoo bir barteena youtube a dhooxa wararka oosubskrybka saaro kamid noqo saaiibada sida joogtada ah ugu tixan wararkaa iyo warbixinada anu halkani ku tabino hadii aynu ku bilowno ciidanka qaranka somalilanaya waxa qaadeen talaabooyin degdega oo loogu hortagayo falal kala duwan oo ciidamada huwanta ee magaalada laascanuud ay ka geysan rabeen gobolka sool sidoo kale waxaa la fashiliyey qorshe ay ka maleygayeen magaalada borama laas canuud haddii aynu ku hormarnaan ciidanka qaranka somalilan ayaa albaabada isugu dhiftay dhammaanba saldhigyadii iyo xaruumihii ay kooxahaas abaabulka kasoo sameyn jireen kadib markii ay cagta mariyaan weeror culus oo ay ku qaadeen dagaalo toosa hoo la isku arkay labada dhinacna hubka noocyadiisa kala duwan laisku weydaarsadayo ciidanka qaranka somalilan kusoo afmeerin inta badanba dhinacyadii huwanteed ee dagaalka kaga jira gobolka sool ciidamada somalilan ayaa weero xoogan waxay ku qaadeen fariisimihii iyo kooxihii kale ee dhinacyadaasi abaabulka ka samey jireen maadaaba la dejiyo qorsho ka dhana ee lagu soo gabagabeynayo tilaabooyinkaanisxiga saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheega in looga leeyahay howlgalka militari ee somalilan guud ahaanba ay kusoo xasilinaysa nabada gobolka sool waxaa sidoo kale ciidanka qaranka somalilan ay isku ballaariyeen xaduudaha kala duwan ee deegaanada gobolkaas maadaaba dabaaldega qaranka lagu maamuusi doono gobolka sool sanadkani somalilan marba marka ka dambeyso waxay qaadanaysaa go-aano ka dhan ah oo magaalada xiisadii ka taagneyd eelaas canood lagu soo gabagabeynayo waxayna ciidanka qaranka somalilan ay durbadiiba sheegeen in guud ahaanba gobolkaasi muddo kooban gacanta lagusoo celin doono dagaalada culus ee dhacay aya khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dhinacyada huwanta ee dagaalka kuga jira gobolka ccyo hilharti waxaana markan la warinaya kala cararki iyo sidoo kale khasaarahii ugu badnaa inuu ka gaaray ciidamada somalilan dagaalada ay ku qaadeen dhaanka kale madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi ayaa shaaciyain marnamo dhankooda aan laga sugayn in ciidankooda kala baxaan gobolka sool waxuuna sheegay in somalilan ay xaduudaheeda adkeynayso iyadoo madax bannaanida dalka uu yahay mid muqadisa islamarkaana aysan jirin cid magac qabiil somalilan wax ugu dhibi karto go-aanka madaxweyne muuse biihi cabdi ayuu ku sheegay khudbasananeedkii uu ka jeedinaya labada gole ee baarlamaanka somalilan wuxuuna sheegan xiisada dagaal ay ka taagan magaalada laas canood ee gobolka sool inay tahay mid daqiiqad lagu soo gabagabay doono waxay sidoo kale uu mahad celiya odayaal dhowaan ka tegay magaalada muqdisho oo gaara hargeysa kuwaas oo wada dhexdhexaadinta labada dhinac madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi ayaa sheegain markii hore somalilan y u ogolaatay isimada kala duwan ee gobolka sool kusugaen si gaara laas canood in magaaladaas ay shirar iyo sidoo kale ay degaan intaasi kadibna waxay qeyb ka noqdeen horinta colaadahaas balse madaxweynaha ayaa amrey ciidamada in muddo kooban lagu soo gabangabeeyo taas oo keentay ciidamada qaranka somalilan inay dadejiyaan howlgalkooda ballaaran oo lagu soo aafmeeraya dhinacyadaasi madaxweynaha somalilan ayaa sheegay in kooxa argagixiso nabadiida ay ka dagaalamayaan laascanood shacabka reer laascanoodna waxa ugu baaqinay nabadda ka qayb qaataan si magaaladaasi lagu soo noqdo noloshii ka jirtay hor iyo dibna loo soo celiyo amnigii iyo sidoo kale maamul wanaagii adeegyadii waxbarashaii caafimaad ee laas canood madaxweynaha somalilan ayaa dhamaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee somalilan ugu baaqay in la difaaco qarannimada iyo madax banaanida qaranka somalilan lagana digtoonaada dhagarta dhinacyada somalilan kasoo horjeeda ay maleegayaan magaalada laas canod iyo xarunta gobolka sool oo waayihii dambaba dagaalla ka dhacayan ayaa markani wajahaysa dagaal kii ugu xooganaa oo howlgal militari ah oo somalilan guud ahaanba ay gobolka sool ku qaaday tillaabooyinkani se xiga ayaa imaanayo ciidanka qaranka somalilan ay ku ekeeyeen xaruumihii fadhiga u ahaa kooxaha huwanta kadib markii go-aano ee sare ay kasoo baxeen mas-uuliyiinta somalilan oo lagu soo gabangabaynaya xiisada iyo colaadii ka taagneed gobolkaasi dhanka kale ciidanka qaranka somalilan ayaa fashiliyay abaabul s c a ie durbadiiba ka bilaabi rabtay magaalada boromo ee gobolka awdal xiisadan ayaa looga faa-ideysanaya kadib dil maalmo ka hor arbacadii lasoo dhaafay lagu geysta magaalada lowya cade sargaal katirsanaa ciidanka xeebaha puntland balse maxkamada shaqsigii ka dambeysa dilka ay dil toogasha ah ku xukuntay kacdoon dadeed ayaa maanta ka bilowday magaalada borame ee xarunta gobolka awdal waxaana la sheegay in abaabulka banaanbaxaasi magaalada laas canood iyo sool oo ka yimid maadaaba ay doonayaan in kacdoon lagu shida xilligan xukuumada muuse bihi cabdi balse ciidanka qaranka ayaa fashiliyay dhinacyadai damacyada guracan ka waday magaalada boramo oo ah mid xasiloon nabad iyo ka jirto barwaaqa kana mid ah magaalooyinka ugu hormarsan somalilan iyo guud ahaanba dhulka soomaalida dad banaanbaxa dhigaya ayey ciidanka u adeegsadeen rasaasta dheemishka waxaana la kala ceriyay dhammaanba banaanbaxyada iyadoo aysan jirin wax khasaaro badan oo kasoo gaaray waxayna saraakiisha ciidamada gobolka owdalay somalilan ay sheegeen haddii banaanbaxyadan ay sii socdo inay badanayaan dadka dhaca iyo sidoo kale burburka hantida dadweynaha u geysanayo taas oo mudnaanta la siinaya in laga hortago wax kasta oo rabshad keeni karto ciidanka qaranka somalilan ayay saraakiisha sare sheegeen in meelkastooo ay joogaanbaheegan la geliye islamarkaana aysan jirin cid madax bannaanida amniga iyo xasiloonida ka jirta somalilan muddo soddon sano aysan waxu dhibi karin xaduudaha qaranka ayaa la adkeeyey ciidanka ayaana heegan buuxa la geliyey si weyn ayaa lagu diyaargaroobay sideed iyo tobanka mey wixii intaasi ka horeeyana waxaa loo qorsheeyey howlgallo iyo inay ciidanka ku dhuftaan dharbaaxyo xoogan gobolka sool ayaa haatan ay ka taagan tahay soo gabagabeynta xiisadaasi waxaana ciidanka qaranka somalilan saacadihii ugu dambeeye dagaalo culus ay ku qaadeen fadhiyadii kooxaha huwanta oo lagu kala cayriyey dhanka kale fashilinta qorshihii magaalada borom ee sc c ay ka waday ayaa waxaa ka hortagay ciidanka qaranka somalilan xaaladda magaaladaas ayaana haatana mid degan oo nabdan wararkii akhbaaraadka dambe ee dhuux ayidinkugu soo gudbin doonaa arrimaha ku saabsan wararka somalilan markaana dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa shaacisayn laga hortago qorshe weerar oo al-shabaab ay u maleegayen goob caana oo ku taal magaalada muqdisho bulshadana si weyn ugu fashilantay in ay la galaan ciidanka hay-adda nise nabad sugudda ayaa fashiliya shabakad ka tirsaneed kooxda shabaab oo doonaysa inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada muqdisho sidaay shaacisa dowlada federaalk ee soomaaliya bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen shabakad uisku xiran waxyaabaha qarxana doonaya inay geliyaan goobaha loo dalxiiso si gaara beerta nabadda mootabashaash iyo rag qorsheynaya weeradan ayaa gacanta lagu dhigay howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyay shabakad loo diyaarinaya weerarkan oo ka koobnayd kooxdii qaraxyada waday koox kaloo hubaysan oo qorshahoodu ah inay gudaha ugalaan beerta qaraxa kadibna weerar toosa ay ku qaadean iyagoo dhammaanba dhulka dhigayay qeybaha kala duwan ee beertaas <muchos> ka koobantaha bulshada kusugan doonay ina gumaadaan dhaqdhaqaaqa shabakada diyaarinta weerarkan ayaa la sheegay inay la socotay hay-ada nisa taas oo ugudabeyntai keentay sirdoonka qaranka oo si xirfadaysan ufashiliya weerarkaas kooxda shabaab ay damacsanaayeen dowladda ayaa sheegtay in ay ka go-antaysi labalaabitaanka dowladda ay ku ciribtirayso kooxda shabaab iyo ficilladooda iyadoo uga mahad celisa shacabka soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si u helaan in ay naftooda iyo maalkoodaio sharaftooda dadka soomaaliyeed loo difaaco si kastaba haatee ciidamada amniga caasimadah ayaa mudooyinkii dambe ku guuleysta hoos udhigidda falalkii kooxda ashabaab ay ka geysan jireen gudaha magaalada muqdisho xili guluf dagaal oo xoogan kooxdaasi ay wajahayso qaar kamid a gobolada dalkana uu ka socdo abaabulka ka dhankae kooxda al-shabaab igujiga labaad ee dagaalka iyo meel adag marayo waxaana inta badan haatan hoos loo dhigo weeradii kooxdaas ay ka geysan jirtay gudaha magaalada muqdisho iyo gobolada dalka intaba howlgal ballaaran oo iska kaashanayaan ciidamada nisa ciidanka cusub ee laga keenay wadanka yuganda ee imaaraadka maalgelinaya ee muqdisho amnigeeda loo dhiibay booliska ayaa ka socda magaalada muqdisho waxaana sidoo kale hoos loodhigay gaadiidka faraha badnaa ee mas-uuliyiinta wada jireen ee hub ka saarnaa taas oo suurtogelisa in wax weyn iska bedelaan amniga caasimadda bartilmaameedka beerta nabadda ee shabaab ayaasidoo kale la xusay inay jiraan xaruumo kale oo dadweyne oo kooxdaasi ay doonayso in ay qaraxyo ku burburiso tebinta xilligan aad ka daawanayseen dhuuxa inta ayaan kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal wa idinkaga mahad celinaynaa daawashada iyo la socoshada wararkeena ku soo biirbarteena youtube mahsanayeen warka mid lamid a intaa kulmi doonana